بسم الله. هذا يعني وفوا عن وفر حصرها إن المانتا والباهين تا عن أنا وقصة عن قبته أبو ري دجان كأبو ري إن المانتا عن عن سكو أرجنو. إيو والباهين تا قارا سفر لير نلا سوقلو نلا سعودي وبلد وين أنا قصر راعي. هذه كنا حنوم علينا تيم كي كشقين هيدين عاد بلو بردات هاي. أريد هذا هذا روف رحصنا إن نقول نبض قبل ما أنت عن قبته نسكون نبانو وأنا إذا كدي رجلينا يا شقادة علوس وتقارن كوهيسان أنا قلنا طبعا دي رجلينا مظن هو حنا إذا ما دي قارن كا أو دجال كا هذا كل جور الشباب لنا أبو رأي إن لا دجال لمان شباب أضل كان ابن جيسي كلا دمينتي سيسو عليان أنا مركب فرصة ده كفاية دي سنة هي دجال كهيران كسعودة لما كلا هرين أدي مارتي حل دبانة ده هدي يهين وأكنا حل دبان عبد المالك جرب كي يجيب ده حتى هجن وعجرب كي يجيب ده تاجن وقدومي هرا قبل كيران عبد الفتاح حسن أفرح لكن يا سياسة بل لما كلا هرين يا حل دبان يا مارتي مجتمع شعب كقيبه سكل الدون أردن وعيو يستاجن إن قبل كان أي كحوريان عدوجا تصالنا يقول نقدان قبل هذا كلاته سي ay ayaguna ugu istaagaan oo la dagaalamaan argagixisada dhibaatooyinka ku haysta si ay isaga xurayaan waxaan dhigi karaa marka waa guul aad loogu farxo anoo marka fursadaan ka faa'iideysanaa waxaan hambalyo u dirhayaa oo bogaadinayaa shacabka ku nool gobolka Hiiraan anigu sirgaal qaran aan ahay muddo fara badan aan gobolkan ka shaqeynayay sida runtii ah meelo badan oo shabaabka ay ku sugnayeen muddo dhowr iyo 10 sano ah oo hadii aan anke duulaan ku soo aadnay anke aan iimaan weyna waxa noo suura gashay ayadoo shacabkii oo hor iyo gadaal naga socdo inaan iimaano awl ba argagixisadu itaal badan ma islaheen shacabka ayay ku dhax gabanayeen shacabkina way dhibaateeyeen haday dhibaateeyeen hubkiisi uu qaatay waa koor yimid waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan guusha aad horseedka ka tihiin oo maanta ka dhalatay gobolkan Hiiraan waa idin kugu hambalyeynayaa waxaan leenahay gobolada kale Soomaaliyeedna ku daydaano ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo har iyo habeen u taagan inuu la dagaalamo shabaab saaxiibo fara badan aan ku soo weynay saaxiibo fara badan ay ku naafoween ayaguna waxaan leeyahay abaalkiina Ilaaha gudi kare shaqada meesha aan maanta ka hayno ah ka sii laba jibaarno waa ka sii fiicanahay maalmihii hore waxaan haysanaa maanta shacab dhiiran oo ku dhiiran inay la dagaalamaan cadawga awl hore iyadoo shacabka intaan la dagaalano ay shacabka nooga dhex dhuuntaan ama intayna dilaan ay shacabka nooga dhex dhuuntaan aan shaqayn jirnay maanta waa ka fiicanahay waxaan haysanaa maanta shacab sheegahaya meesha ay ku jiraan farta noogu fiiqahayo hubkoodii soo qaatay nala socdo aad iyo aad u mahadsantiin haddaad tiin baahda warbaahinta shacab weynaha gobolka Hiiraan ku noolna waa u hambalyeynaya ciidanka qaranka waa u hambalyeynaya wabillahi tawfiq.